scrubkan hadaa wajiga aa marsatid, hubaal inuu wajiga kuu cadaanayo, wajigana qurux kuu noqonayo, wajigana uu kuu taagmayo. Waa scrub yaroo fudud oo wajiga daalka, qayraada, wasaqda, madowga ka dejinayo. Wajigana marba hadii daalka iyo qayraada iyo madowga laga dejiyo sidaas uu ku cadyahay bo inaba caadi maahan. Wajigana wuu dhaqaayaa, wuu cadaynayaa, wajigana wuu taagayaa, wajigana wuu bilaayaa, quruxna wajiga uu ka dhigayaa, fitamiinna wuu siinayaa. Marka scrubkan yar ayaa maanta walaalaheyga insha Allah kasoo tuuraneynaa. Igala bogta hadda video-ga soo socda, waxyaabaha aynu ka hagaajisaneyno iyo sidaan u samaysaneyno. Scrubkan labada wajina waa loo isticmaali karaa, wajiga saliidda leh iyo wajiga dharayga, labadaba waa la marsan karaa walaalaheyga. Maxaa ka fiican wax adi aa hubtid wajigaaga ku cadayso oo ku quruxso, maasha Allah meel laga helo malahan walaalaheyga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalaheyga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta, uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiina deeni sida cashar kale cusub ayaa walaalaheyga maanta inoo wada seetay. Tilka video kusoo aragteen qaybta ugu horeysa, video kusoo daawateen wixii wara wixii hadala qaybta ugu horeysa videoga ayaan kusoo koobay walaalaheyga. Marka hadde warka in kuguma badinayo hadalka scrubkan wajiga nacnaca ka dhigayo oo wajiga cadaynayo ayaa maanta walaalaheyga kasoo tuuraneynaa insha Allah. Video-ga soo socdo igala bogta, waxyaabaha aynu ka hagaajisaneyno iyo sidaan u samaysaneyno. Waanu ku mahadsantihin sida quruxda badan walaalaheyga ay iila socod. Bismillaah, scrubkii ayaan isku dardarsaneynaa walaalaheyga, waan hagaajisaneynaa. Marka hore walaalaheyga waxaan soo qaatay weel yar oo aan scrubka aan iskula dardarsano oo aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaa u baahan tahay bariis shiidan, ayaa u baahan tahay hal qaando bariis shiidan ah ayaan ku shubay walaalaheyga weelka. Sidoo kale waxaa u baahan tahay misir, ayaa u baahan tahay misir shiidan, hal qaando misir shiidan ah ayaan ku darsanay walaalaheyga. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay alaabtan baakadkiina ugu jirta ayaa u baahan tahay oo multani mitig ah. Alaabtan walaalaheyga waa face bag waaye, sida haruud oo kale waaye. Waa alaab fudud oo wajiga la marsado oo wajiga cadaysa waaye. Alaabtan waxaa kaleysin meelaha lagu iibiya haruudda iyo cusbaka shumburaha, meelahaas ayaa lagu iibiyaa walaalaheyga. Insha Allah haddaa soo weysid oo kale inta kale isku dardarso wax dhib malaa, laakiin haddii aa heli kartid oo kale isticmaal. Alaabtan marka waxay ka samaysan tahay multani miti iyo alovera iyo dhowr geedoo kale oo iskugu jirjiro oo xagga isqurxinta loo isticmaalo walaalayga. Hal qaadoo multani mitiya ayaan ku darsanay alaabteeni weelkiina ugu jirta. Sidoo kale walaalayga waxaan kaloo ku daray haruud yar ayaan ku daray walaalayga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa waxa weelkarka waxaan ugu jira waxaa waaye, waa biyaha qajaarka waaye ama dheecaanka qajaarka waaye walaalayga. Laba qaando ayaan ku darayaa walaalayga, dheecaanka qajaarka ama biyaha qajaarka sida ay u taqaana. Dheecaanka ama biyaha qajaarkana waxaa looga bixiyaa sida tan walaalaheyga. Marka hore waxaa samaynaysaa qajaara soo qaadanaysaa, kabacdina birta karootada qaybta yareer ayaa ku huulaysaa, kabacdina waad shaandaynaysaa. Markii aa hawshi dheecaan ayaa kaaga soo baxayo. Sidoo kale walaalaheyga waxaan kaloo ku darayaa laba qaando yaanyo shiidan ah ayaan ku daray. Waa yaanyo mirooladeedii caadigaheed oo aan soo shiiday oo laba qaanda ayaan ku daray walaalaheyga. Sidoo kale waxaan kaloo ku darayaa yogurt ayaan ku darayaa, waa yogurtka bilinka oo garoorka waaye walaalaheyga. Hadda intii alaabta aan isku soo dardarsanay ayaan isku qasaya oo si fiican isku dhex gelinaya. Intaana isku dardarsaday iima cadaanin meel islama gasho walaalaheyga insha Allah. Hadda inta alaab aa isku soo dardarsanayna waa ujeedeen, waa alaab hadda xagga isqurxinta iyo xagga wajigaba aan lagu gaarin. Haddii loo wajiga ayaa lagu dhaqaayaa ama lagu cadaynayaa, inaba caadi maaha. Intaan hadda maalmo yaro kooban aa isticmaashid oo wajiga aa ku celceshid, dhal wajiga kuu noqonaya. Taasina waa hubaal. Alaabta walaalaheyga marka aan isku soo qasay oo isuu dhexgeliya, hadda sidaas ayay inoogu soo baxday. Maasha Allah, alaabteeni hadda scrubkeeni fududaa, sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Haatan oo keliya wuxuu u baahan yahay jag in la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida isticmaalaysaa waxaa samaynaysaa, marka hore wajiga ayaa iska soo dhaqaysaa oo iska soo meeraysaa. Marka iska soo dhaqdin, scrubkaaga ayaa wajiga marsanaysaa oo saaranaysa. Markii aad scrubkan aa wajiga aa marsanaysid, wajiga scrubkan xoogaa waad ku dhaqaysaa ilaa laba daqiiqo camal ayaad calaashaan ku rugaysaa oo ku masaaj garaynaysaa dhaqowga. Sidaas ayaan ka wadaa walaalaheyga insha Allah. Intaas ina elefantin ayaan rajaynayaa. Kabacdina waxaa samaynaysaa intuu kugu qalalaayo ayaa scrubkan aa wajiga ku yeynaysaa 15-20 daqiiqo, 20-daqiiqo, sidii aad jaanis weysid ayaad ku joogaysaa. Markii aad ku joogtid oo scrubkii wajiga kugu qalalo oo kugu angago, waad iska meeraysaa oo waad iska dhaqaysaa, lagama sheekeyn karaa. Hadda maasha Allah, halkaas maruu scrubkan aa si fiican u marsatid oo wajiga aa si fiican ugu rugtid, ayuu hadda wasaqdii wajiga ku jirtay oo dhan uu kasoo nadiifinayaa, uu kasoo kelin garaynayaa,
wejigana nadiif iyo qurux iyo dhalaal u kaaga dhigaya. Wejigana mar hadii daalka iyo qayraada iyo wasaqda laga dejiyo sidaas ayuu ku cadyahay. Scrubkan wiiggii 3 maalin oo keliya haddaad ka isticmaashid waxaa lagu dhihi doonaa sirta wejigaaga uu sidaan ula dhalaalayo inuu sheeg, taasina waa hubaal. Wejiga dhalo kuu noqonaya wiiggii oo dhan 3 maalin oo keliya ka marso oo ku tuuro. Maalinkii oo kale intaa guriga iska joogjoogtid oo kale iska marso. Haddaa maalinkii oo kale aa shaqo ku jirtid oo kale, habeenkii oo kale markaa imaatid oo kale, iska saaro iskaga seexo, waxba kaama dhibaayo. Keliya wejiga ayuu kuu dhaqaaya oo kuu nuurinaya oo kuu iftiiminaya. Hadda wejigiina wuu kuu cadaynaya, wuuna kuu taagaya, lagama sheekeyn karo. Hadda walaalihii insha allah marka ila soo tijaabiya uu igala faa'iidaysta mar walba. Waxyaabaha dabiiciga jirka in lagu dayactiro oo lagu dhaqo oo lagu cadeeyo wax uga fiican malahan. Waxyaabaha dabiicigaana walaalahayga, hadda halka mar oo u horeyso aamirsatid kuma cadaanaysid. Waxay u baahan yihiin samir iyo dulqaad ayay u baahan yihiin. Marka wiiggii 3daada marku tuuro, hubaal wejigaaga isbedel weyn oo degdeg ah ayaad ka dareemi doontaa insha allah. Hadda scrubkana alaabahan ka samaysanay hadda waad u jeedeen oo malaynayaa, lagama sheekeyn karaa. Hadda aan idhaho halhal ayaan soo qaadanayaa. Hadda videoga ayaan ugu dheeraanayaa. Sidoo kale scrubkan walaalahayga wejiga fitamiin ayuu siinayaa, uu nafaqeynayaa, wejigana uu kobcinayaa. Hadda waa inoo kalati dambe xiisale iyo anigoo nii sido video kale cusub walaalahayga. Videogana sii sheer karaya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan oo jecel jirkooda inay waxyaaba dabiiciya ay ku qurxiyaan. Haddii aad channelka ku cusub tahayna soo dhowow. Hadda minanka minankaaga waaye channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aad horey nool joogtana waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ay inoo joogta. Scrubkan hal mar intii aad samaysid ayaad fridge-ka gashanaysaa, kama halaabaad muddo hal isbuuc ah wuu ooli karaa scrubkan walaalahayga. Qaybta hoose fridge-ka ayaa dhiganaysaa, dabool yar ayaa saaranaysaa, halkaas ayaa hadda ka isticmaalaysaa mar alaal marka u baahdid. Kabacdina meeshiisa ayaa ku cishanaysaa. Sidaas ayuu kugu safe garowmaayaa.